هوريال تي في حاجه بلشده مقالده الله سبحانه وتعالى حليادي دنبل لغا دريميه هورمر دنكاستا او كوسو كرديا وحنا مقالده لغا هيرجليه هوتيلو يا ميرده عصوب كواسو وخاين كبدلي مقالده هوتيل عصوره وحو كميد ياي هوتيلدا سدا عصرغا لو ديساي اي دوان لغا يغليلي مقالده الله سبحانه اكا سو هور لو فري قيبها هردده او بلشده اي ددك مرتيدا سو جيتاي وحنا هدا لغو سو كرديا ما لا فري قيبا عصوب اي كميد يهين cuntada cafeteriga hoolka xafladaha shirarka iyo aroosyada waxana munaasabada furitaanka qaybaha cusub ka soo qayb galay wax garad mas'uuliyiin qaybaha kala duwan ee bulshada iyadoo halkaasina laga hadlay horumarka iyo maalgashiga hotelkan aad maartay aad u saxuurkiina iyo xaflada saad uga soo qayb gashay aad iyo aad ka wanaagsan waxa la isweydiinayaa hoteel casuura muxuu ku soo kordhiyay la saxu ku soo dhawaada hoteel casuura oo bixin doona adeeg aad iyo aad u heer sareeya adeegaas oo ay ka mid tahay hurdo fiican oo raaxo leh haddii la ku runo yahay restoranti bixin doona cuntooyin cafeteri isaguna shaahi inoo diyaar yahay iyo cafeterigii hoolkii shirarka iyo xafaladka oo aad aragtaan hoolkan aad u jeedaan aynu dhex taagannahay waxaan kaloo yeelan doonaa baakinno aad u wanaagsan oo dadku ay dhigtaan baabuurta si raaxo leh sidoo kale waxa hadalkaas u daamaray dhammaan martisafartii ka soo qayb gashay oo sheegay inay ku faraxsan yihiin furitaanka qaybaha cusub ee hotel casuura isugu yimid waxay ahayd furitaanka hotel casuura oo magaalada ku cusub oo maanta xafladdiisa furitaanka ay ahayd waa soo dhaweynayna dhammaan waana ku faraxsannahay hotelkan casuura oo maanta la daafuray qaybtiisii ugu dambeysay ee cuntada cafeteriga ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu noqdo hudheelkii lagu liibaano oo maxaa ku dhahdaa lagu nasto waan ugu ducaynaynaa ninkii dhisay kuwa la midka maxaa ku dhahdaa gobolladan u dhashay ee bambaasa iyo nairobi iyo dhulaana ilaahay ka dhisaya dabaqyada waxaan u sheegayaa inuu soomaalidu waxay ku mahamahdaa ceel uu yeer waa lama huraan taa un baad leediina ku dayda marakoowaad ilaahay baa ismahad iska leh meeshan inagu kulmiyey xafladan iyo dhismahan bilicda wanaagsan iyo qada sharaftaas laynoo sameeyey ilaahay baa ku mahadsan marka labaad waxaan u mahad celinayaa maamulka iyo milkiilaha hoteelkan casuura magaalada bilic iyo horumar buu kusoo kordhiyay runtii sidaa horey loo sheegayna maalgelintu dee waynu dareemi karaynaa marka meel la maalgeliyo waxay kusoo kordhayaa suuq cusub shaqaale cusub horumar cusub marka waxaan runtii aan u mahad celinaynaa si gaar ah mulkiilaha hoteelkan leh oo runtii laga yaabo dad badan oo deegaankan ula simani inay lacagtoodii sida horey loo sheegay meelo kale ku dhiseen isagu deegaankiisii keenay wuxuu leeyahay mudna marka koowaad waxaan u hambalyeynayaa milkiilaha hoteelka iyo maamulka iyo waxaana ka mahad celinayaa qadadii aada ku wanaagsaneed ee maanta marti sharafta loo sameeyey intaa wixii ka dambeeyo tala yar umaan idinku biirinayaa hoteelada caynkan oo kale ah marka la furo waa muhiim waxyaabo badan oo isbeddel inay la imaadaan waxaanu soo dhoweynaynaa oo ku faraxsannahay furitaanka hudheelka casuura qaybta restorantiga iyo kafateriyada aad iyo aad bay sharaf weyn noogu tahay inaanu ka soo qayb gallo waxaanu kaloo u ducaynay waxaan leeyahay ibraahim hambaliyo ilaahay ku barakeeyo adiga iyo ciddii kaala qayb gashay fekerka ama gacanku ku siisayba ilaahay ku barakeeyo lasacanooda waxaan leeyahay ilaahay noo barakeeyo oo mid aynu ka faa'iidno howlaheenna kala duwan aynu ku qabsanno hadday dowlad tahay iyo hadday shicib tahay allah inoo ka dhigo salaan ka bacdi waxaan u hambalyeynayaa ilaahay khayra siiyey ninka hoteelkan sharafta badan gobolka kusoo kordhiyey iyo hantidiisa geliyey iyo shaqaalaha hoteelka cidda halkan maanta naga marti qaaday ee nagu macsuuntay inaanu ka soo qayb galno hoteel casuura furitaankiisa qaybta cuntada dhammaantii ka qayb qaadata iyo shaqa waxaan soo dhaweynayaa xafladan qiimaha badan furitaanka hoteel casuura hurdo waa haysanay cuntadii iyo macmacaankii iyo fadhigiina naloogu daray
عبد الرحمن علي الدعالي هوريال تي في لاس عنود.